kulan looga hadlayay sidii loo dabar jeli lahaa amaba loo yareyn lahaa xanuunka duumada ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad degaanka Soomaalida. Agooyaano iyo wax garad dhalinyaro qaar ka mid ah xafadaha maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka soo qayb galay, waxaana kala soo qayb galay wasiirku xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad degaanka Soomaalida Maxamuud Maxamed Cabdi. Wasiirku xigeenka ayaa sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado la dagaalanka xanuunkani. Anaa iska bilaabahaya maxaan ku raadaya ciribtirka cudurka duumada. Muhiimadda aynu isugu nimid maanta halkan aynu ku xusayno waxa weeye waa munaasabad loogu talagalay cidhibtirka cudurka malaariyada iyo halkudhigga la qaatay dalkeenna iyo deegaankeennaba oo ah 2023 tirsiga Itoobiya in la cidhib tiro xanuunkan duumada ay keento maxaan ku raadayay kanicad. Waxaa u nugul ama maxaan ku raadayay deegaankeenna saameyn badan ay ku leeyihiin 27 degmo oo kuwa cudurka aada ugu nugul yahay deegaankeenna. Marka la barbar dhigo maxaan ku raadayay degmooyinka kale ee deegaanka ka kooban yahay, xaaladda cudurka duumada ee heer dunida warbixinta ay sheegayso hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay tilmaamaysaa in 2,288 milyan oo qof oo cudurka haleelay, 4,500 oo ka mid ahi 4,500 oo ka mid ahi ay u dhimatay cudurka duumada. Geesta kale, wasiirku xigeenka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida ayaa shacabka deegaanka Soomaalida ugu baaqay inay ka feejignaadaan xanuunkan. Haddaba muhiimadda munaasabadan maanta waxa weeye in aynu xusno ama bilowno toddobaadka duumada, taasoo ah in maxaan ku raadayay dalka maadaama laga xusay bishii hore laga xusay innagana maanta aynu xusayno, waxaynu u baahanahay inaan gaarsiino maxaan ku raadayay degmooyinkii iyo goobihii kale iyagana inay ka taxadaraan oo ay qaataan halku dhigana. Maanta anaa iska bilaabahaya maxaan ku raadayay ciribtirka xanuunka duumada. Dankoodana kasoo qaybgalayaasha ayaa iyaguna ka hadlay xafiiska caafimaadka iyo hay-adaha bawadaagta. Waxaa laga arrinsanayay sidii loo ciribtiri lahaa xanuunka duumada 2023 taariikhda Itoobiya si wada jir ah aan uga qayb qaadano. Nafahaantayda waa iska bilaabi doonaa inaan ciribtiro xanuunka duumada insha allah, dadkana waan gudbin doonaa. Waxaana ku wacyigelinaa bulshada meel kastoo joogaan inay la dagaalamaan xanuunka duumada xilliyada roobabka iyo goobaha ay ku badan tahayna ay ka taxadaraan, ayna isticmaalaan waanooyinka iyo talooyinka loo soo jeedinayo ay u soo jeedinayaan xafiiska caafimaadka iyo hay-adaha bawadaagta. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa telesom